kumada Soomaaliland ayaa waxa ay soo saartay go'aan ay ku sheegaysay in wixii ka dambeeyay 12 iyo 50 daqiiqo aan xaflada lagu dhigan karin isla markaasina aan lagu caweyn karin hoteelada waaweyn ee caasimadda Hargeysa. Haddaba bulshooyinka ku dhaqan caasimadda Hargeysa oo telefishinka Star microphone kala dhexmaray sidee ayay u arkaan go'aankaasi ay soo saartay xukuumadda Soomaaliland. Walaal waxaad ka mid tahay bulshada ku caweynaysa hoteelkan. Maanta waxay soo saartay xukuumadda Soomaaliland go'aan ay ku sheegayso inaan xafladaha amaba lagu caweyn karin hoteelada wixii ka dambeeya 12 iyo 50 daqiiqo habeenimo. Bulshadii halkan ku caweynaysa aad ka mid tahay. Sidee aad u aragtaa go'aanka? Wallahi horta arka waan maqlay haddii aan arka labo kala qaadno hoteeladu way kala duwan yihiin. Qaarna waxa weeyeen qaar xilliyo dambe saacado aad usii dambeeya oo xilli dambe laga soo ruuxo saddexda iyo wixii ka dambeeya laga soo ruuxo kuwaasoo kale horta aniga lama qurux badna. Laakiin hoteelada kale caadiga ah ee dadku ku caweynayaan markay shaqooyinkoodi ka soo ruuxaan iyo halmaalmoodkoogii maalinlaha ka soo ruuxaan anu arta waxaan arkaa in arinta dawladda ku degdegtay runtii waxaan isleeyahay horta wixii dhowr kategoriyaha loo kala qaado kuwa xilliyada dambana da waa la garanayaa iyaga sidoo toos loo abaaro haddii la doonayo da kuwa kale dadku caawinayaan dadku intaa yaray ay habeenka nasanayaan. Walaahi go'aankan waxaan arkaa inay horta go'aan aan aad looga fiirsanayo inuu yahay marka loo eego waqtiyada dad dhalinyaradu caawiso soo ugu badan waxa la soo baxaa 19 iyo 10 ilaa waxa la iska caweeyaa labada ugu dambeyn 2 mara go'aankan waxaan ka inuu yahay go'aan aad looga fiirsan marka waxaan lahaa in madaxdeena horta inagoo ixtiraam iyo wanaag u hayna bal inay ka fiirsadaan dhalinyaradu hadda iminka anagu waxaan ka mid ahay qurba jooga in Soomaaliland ee dalka soo noqda wax hididiile waxaan nagelisaa markaan dalka soo laabano hoteeladeena quruxda badan iminka hoteel ka mid ah hoteelka imika aan joogno kale bacdo hoteelo kale oo magaalada waxa jir waaweyn dhammaantood waa hoteelada si sharaf leh loogu caweeyo edaab leh marka waxaan lahawn nu raygaasi bal maxaydena anagoo ixtiraam iyo wanaag u hayna bal go'aanka inay dib uga fiirsadaan oo ay dib u eegaan caawada horta waa ma habeenkii inta ugu badan waxaan ku caweynaa hoteelkan bacado horta waa wax wanaagsan oo waa rey wanaagsan oo dee 12 iyo 50 dee inteena dambe mooye be waa xilli dambe oo inta ugu badan dadku hoteelada dee normalka caadiga ee dadka wanaagsanaa dee wax xaflada lagu qabo 12 iyo 50 waa laga kala tagaa laakiin waxa weyn hoteela waxaa jira dee labada iyo wixii ka dambeeya un la shido istaarma dee mi watan imika hadii waxa la odhan lahaayo kale bedelkeedii ha la sameeyo dee waxaa jirta dhalinyar ka shaqeysa jirto habeenkii oo kale ka shaqeynaysa oo dee hoteeladu way shaqeynayaan shaqa ka socoto dad buu camal uga socdaa marka dadkaas oo kale dee imika watan shaqo lagu dhawaaqay shaqo qaran lagu dhawaaqay qofkii dee camala loo sameeyo in qofkii horta la jeediyo dee shaqadii ay qabanayeen dadkii habeenkii shaqeysanayay haddii lagu dhaho mar kaliya waa la joojiyey dee qofkii waxa laga yaabaa waxyaaba badan uu ka faa'iidayo ama dee qutal daruuri ka faa'iidin mar kaliya ta waayo laakiin haddii bedelkeedii loo sameeyo dee waa wax iminka macsi soo badato hudheelada xilliyada dambe la istaariyo ay jiraan marka haddii waan soo dhaweynaa anagu dhalinyar ahaan oo in 12 iyo wixii ka dambeeya xukuumaddu maxay u hayaan dhalinyarada ama dadka ku caweynaya haddii la yidhaa 12 ha la noqdo oo 12 halkaa la tegayaa because dadkii maxay entertainment ay sameynayaan haddaanay shaqo hayn wax kale lahaynin waxaan odhan lahaa in waqtiga loo daayo ilaa 1 way fiican tahay haddii amniga la sugayo wixii 1 ka dambeeya inay dadku hoydaan way u fiican tahay laakiinse haddii amnigooda ay meeshu u fiican tahay dadku inay caweeyaan waan ku taageerayaa go'aanka dawladdu ay soo saartayna waan ku taageersannahay haddaan dhalinyarahaannahay aad baan anaguba ugu xunnahay waxaa magaalada ka jira howlo fara badan oo dhaqan ahaan iyo hidde ahaanba aynanu lahayn oo aad u badan waqtiyadan dambe dadkeennii dhalinyarteennii welibana iyagoo dhalinyartaasi hooyi aabo ka imanaya saddexda habeennimo waxaad arkaysaa inaan ma garanaysaa hooyo aabo ka timid way fara badan tahay howluhu kolka in ay dawladdu ka warhayso welibana si adag uga warhayso oy soo baraarugto waa waxaan u baahannahay waxaan u arkaa go'aanka go'aan khaldan oo lagu degdegay waayo keentay waxaan qaanay dimuqraadi markaa wuxuu dhigayaa wax kasta inay xorriyad tahay laakiin go'aanka waa lagu degdegay wasiir ku-xigeenka maxamed muuse diiriye go'aanka aad iyo aad ugu degdegay waayo keentay dhalinyaraanahay
dhankooda waxaanu arintani wax ka weydiinay isla markaasina ka dareen celiyay qaar ka mid ah mulkiilayaasha hoteelada ku yaala caasimadda Hargeysa. Anagu ka bacda maamul ahaan bacda restoran maamul ahaan horta fikirkan guud ahaan waanu taageersanahay ama wax badan aan ku diidanaa meesha ma yaalaan, laakiinse waxaad moodaa inaan arrinkan maaratay aan nalaga wargelin, waayo waxay haboon ka habboonayd in horta warqad wareegta naloo soo diro intaan oo nalagu ogeysiinayo arrinkaa, si waxaa jira dad fara badan oo ballama qaadanaya. Dadku markay intay maanta un ku yimaadaan kuma oranayaan caawaan ku imanaya ee aboon ballama la samaysanaya. Waxaa laga yaabaa in hudhalada qaarkood bishu ay kasii buuxdo oo dadkii hore ballamaha lala galayna dee aan lagu xirin laguma xisaabtamin wareegtada madaxtooyada soo saartay ay dowladdu soo saartay. Marka waxay in warqad digni warqad wareegta naloo keeno muddana loo qabto oo la yidhaahdo matalan 20 gudahood ama bil wixii ka dambeeya waxaa bilaabmaysaa inaan muddada waqtiga wixii ka dambeeya aan aweysku sii soconayn. Waa xariir Maxamed Koosaar, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Hargeysa.